maamulka galmudug ayaa beeniyay hadal lagu baahiyay baraha bulshada kaasi oo ahaa in deegaano ka tirsan gobolka mudug ay soo faarujiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhawaan halkaas gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhawaan halkaas tagay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka lagu baahiyay baraha bulshada ee ah in deegaanada Amaare iyo Bacadweyn ay isaga soo baxeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxana uu wasiirka sheegay in la doonayo in lagu marin habaabiyo umada Soomaaliyeed waxba kama jiraan arrinkaasi baraha bulshada ay dadka ku soo qorayaan waxba ma wareejin dagaalna dhaxmareyna ma jirin oo ay kula wareegeen ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle deegaanada dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan gobolka Mudug waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay howlgallo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayay amniga gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee ku teedsan gobolkaasi Cumar Guxurbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.